سلطان سعيد أحمد وجهرين وانكسر وين يا وان وجههم بالله جين يا حلك على عصب واحد نقطة حلبان كي جهري أو سوماليا أو كبير قلها برلمان كي دلك فينلاند درين كي كم ويدين يا أميرة بدن أو سوشيال ميديا كمدي هاي بعد كشيك تسيز عضو فرح سنت هاي حلك بس نشر رح سيدا يكون تمدري حلبان نقطة وسيدا شكت ستيل ولون فرح سنة هاي دكتور نو فرحسين هي وفرحد وين بين نوت أرنتن أنت عمرك لقي بعد كده بيحنا مسنا هاي إن البرلمان كمان تانجلو إن كتمي ددال فربنا السمية إلى هاي ددال كي قرب استاجي يدك كون أكسن مجال هلسين كي دجن عداني مدو بيسكلا أو يعدي أو أركي وحقبت كي فرها بدنا اللي تعبان كريي مددي أنا ها حلبان كلها دجان كمجال هلسين كي وحياب بالمجال ده كبد لي ayay deggo aanseen in markan baarlamaanka ay tahay markan inaan galo oo baarlamaanka waxyaabo ka bedelay dalka Finland oo dhan marka waxaan dareemayaa in maanta ay saaran tahay mas'uuliyad tii markan ahaa xildhibaan galo deegaanka aad uga culus oo 5 milyan iyo bad mas'uuliyadoodii ay saaran tahay sidaan ka warqabno kal horana waad u tartantay xilkan ugu dambeyntii waa adigaan guuleystay oo aqalkii baarlamaanka ee dalka Finland tagaya marka maxaa qorsha ah maxaad rabtaa inaad bedesho ama aad hormariso inta aad xildhibaan tahay qorshayaashu walaalayaal aad bay u badan yihiin shaqaduna dayma ku bilow tahay xildhibaanaduna dhawaan bay inshaalla isu imanayaan intaan xildhibaanadu isu iman waxaan leenahay shir baan leenahay xildhibaanadan isku xisbiga nahay baarlamaanka aan ku jirno shirkaasna isugu beenna oo qaadanaya ilaa hal isbuuc aan ku shireyno oo aan ku dajineyno teeramka inta ka dhiman oo dhan waxyaabihii aanu qaban lahayn waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan dawladda markii la soo dhisay ajendayaashii lagu soo ballan qaaday wixii lagu soo heshiiyay in la hormariyo in la dirigeliyo haday noqoto arrimaha dadka maxaa een maxaa caafimaadkooda aan dadka xanuunsanaya haday noqoto dadka ardayda ah haday noqoto dadka soo galootiga ee dadka soo galay qaxoontiga arrimahooda haday noqoto siyaasad wanaagsan oo arrimaha dibadda oo ku saleysan xuquuqal insaanka oo kan ka siyaasad wanaagsan aan xisbiyadii hore dawladdi hore soo wada jiray marka shaqadu way badan tahay een insha Allah waxa rajaynaya markan tago in waxyaabaha ku balan qaaday in ku soo campaign gareeyna aan fulin doono insha Allah kaliyana xuma qaban karo laakiin dib waxaan ku jiraa xisbi dawladdiye baan ku jiraa marka waxaan filayaa in aad igu fududahay in aad jandayaashaydii oran aad fulan insha Allah ka soo koob inaad dalko dhan xildhibaan u tahay oo golaha baarlamaanka ee dalka Finland aad ku jirtid haddana dad baa si gaar ah ku fiirsanaya marka maxaad iyaga arrimahooda gaarka ka tari doontaa guud ahaan ajaanibta gaar ahaan Soomaalida waa su'aalad wanaagsan sidaad sheegtay anigu de xildhibaan wadanka Finland waa oo wadanka Finland matelaya haddana dad waxa jira dad fara badan oo minority background ah oo baahiyo khaas ah qaba dadka waxa kamida Soomaalida kamida ajnabiga kamida dadka wadanka u soo qaxay ee bilaash sharciyada waa kamida waxaan aaminsanahay waxyaabaha soo dhani inay tahay waxyaabaha u baahan wax laga qabto sharciyada ay noqoteen wax laga bedelo haday noqoto meel lagu sameeyo waxaan filayaa inaan shaqo badan ay isugu soo haday noqoto dadka ajnabiga haday noqoto dadka especially maxaa Soomaalida oo aad iyo aad dhibaatooyin badan ku dhacaan haday noqoto xagga shaqada cunsuriyadda haday noqoto baasaboorkooda Soomaaliga markii wadanka yimaadaan qaxoontinimada isdiibayaan oo aan loo aqoonsanayn ilaaha Soomaaliya oo filed state ilaahdo oo lama aqoonsan baasaboorkeeda waxa rajaynayaa in xitaa siyaasadda arrimaha dibadda ee developmentiga maxaa dhulka Soomaalida oo dhan lagu horumarinayo nabad lagu sameynayo lagu taageerayo inaan wax baan ka geysan doono insha Allah oo wax baan ka shaqeyn doono baarlamaanka dalka Finland sidaan ognahay waxa uu ka kooban yahay 200 oo xildhibaan inta la og yahayna adiga ayaa soo labeeya tirada ajaanibta ah ee baarlamaanka ku jira marka maxaad labadiinu ka bedeli kartaan baarlamaanka intaas la eg adinkoo waliba kala matalaya xisbiyo aragtida ku kala fog walow aad ka wada tirsantiin xukuumadda ay hoggaamiso Ra'iisul Wasaare Maryan waxaan aaminsanahay horta san ku sheegayda siyaasadii maanta ma yihi qof ku cusub oo banaanka ka soo galay waxaan ahay siyaasi magaalada caasimadda Helsinki intaas sano soo fadhiyay oo arrimaha ka shaqeynayay oo golaha deegaanka meesha ugu sareysa joogay xildhibaanada baarlamaanka ku jira xisbi kasta ha noqdaan badankoodu waa soo naqaanaa wasiirada badankoodu Helsinki bay ka soo jeedaan wadadan soo wada shaqeynay weeyaan badankooduna aad bay soo dhaweeyeen oo magaranaysa raisooda hambaliyay la waan ku sugeynaa insha Allah aniga wax qabadkayga waxa aad u fududeynayaa inaan wax qabto oo aan wax bedelo dawladdi baan ku jirnaa fulinti baan gacanta ku haynaa sharci kasta oo soo qoro oo soo jeedintiisan la yimaado si fudud baa lagu ansixinayaa waay majority-ga baarlamaanka ayaan leenahay marka waxaan rajaynayaa in waxyaabo fara badan oo carqaladaha wadankan ka jiray
oo haday tahay dhalinyarada wadanka u dhalatay ee finishka waxbarashadooda lacagaha amaahda ay laamaahay haday noqoto dhanka dhibirka oo wadankan aad iyo aad u soo badanaya ama xanuunada maskaxda ku dhaca oo dadku ay ku adagtay inay helaan caawimaad waxyaabahaasna waxaan filayaa inaan waxyaabahan wax ka qaban doono haddaan mid kale ku daro arrintan si khaasa waxay aad u farxad gelisay dadka ajaanibka ah khaasatan dadka soomaalida ah oo wadankan 30 sano degganaa oo markii ugu horreysay qof iyaga u eeg la diina la dhaqana la luqada baarlamaanka sharci dejintii wadanka ku matelayo waxaan dareemi karaa farxadda ay dareemayaan aad bay u badan tahay dad badanna way la soo hadleen dhalinyaro badan bay la soo hadashay farxaddii aan wali seexan aada u faraxsan markaa waxaan dareemi karaa inaan adliis ugu yaraan aan u noqon karo tusaale inuu qof kasta halkaa gaadhi karo dhalinyaradii ay dhiirigelin noqonayso inay wadanka ka mid yihiin inaanay wadanka magaranaysaa soo gelayd laga leeyahay aanay ahayn meel kastana ay higsan karaan suldaanow sida aad sheegtaba 30 sano ee lasoo dhaafay soomaalidu waxay ka mid ahaayeen bulshooyinka ajaanibta ah kuwooda ugu badan ee dalkan jooga mana jirin xil weyn oo ay ka qabteen dalkan marka laga reebo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay oo siyaasadda golaha deegaanka magaalooyinka oo adiguba aad ka mid ahayd magaalada Helsinki 2 mar lagu doortay xildhibaan golaha deegaanka ah laakiin xil weyn oo xildhibaannimo ah weli maysan helin marka maxaa isbedelay waxaan aaminsanahay waxa isbedelay wadanka markii hore ajaanibku ay ku cusbaayeen cusuuriyaddu way badnayd dadka ajaanibka kule fikrada khalad baa laga aaminsanaa wadankii ajaanibku way dhex galeen meelo kala duwan bay ay fadhiisteen dadkii waa la bartay inay dad wanaagsan oo waxbedeli kara ay yihiin anigu waxaan noqday xisbigayga madax baan ka noqday golaha deegaanka intaasoo jeer baa cod aqlabiyada lagu doortay oon kusoo noqday mar labaad waxaan aaminsanahay in ay jiraan dad fara badan oo badan oo majority wadankan u dhashay oo maskaxdoodu furan tahay oo doonaya inay Finland noqoto wadan la wada leeyahay wadan dad badan ka dhex muuqdaan wadan muxuu ahaa qurux badan laakiin inagu inta badan waxaynu aragnaa dad yar oo minority-a oo qaylo badan oo buuq badan oo cunsuriyada marka inta waxaa ka badan kuwa majority-ga ka badan oo aad wanaagsan suldaanow meelo badan oo Afrika ah iyo dhulkeenii markaan eegno waxaa laga yaabaa qofka xildhibaan noqonaya inay khasab tahay inuu lacag badan haysto ama meelo badan oo galaangal u leeyahay marka halkan Finland muxuu u baahan yahay qofka xildhibaan noqonaya xildhibaanku horta waa kalsoonida shacabka waa shacabka ku jeclaada waa shacabka oo waxqabad kugu doorta arkayna danahooda aad fulin karto maaha waan aaminsanahay wax lacag lagu iibsan karo haddana waxaa meesha aan ka midhnayn qofku markuu xildhibaan u tartamayo xil sare u tartamayo wuxuu u baahan yahay taageero fara badan khaasatan taageero xagga dhaqaalaha ayuu u baahan yahay because campaignku waa aad u qaali u yahay campaignada qaar baa lagu galaa 50,000 ilaa 100,000 oo euro ka badan marka halkan waxay kaga duwan tahay dadka ku taageeraya ee donation ku sameynaya campaignkaaga lacag ugu deeqaya bixinaya kharashka campaignka marka waxaan aaminsanahay guushan anigu haddaan gaaray maaha guul suldaan leeyahay keliya waa guul ummadda oo dhan ay wada leedahay waana guul dalka oo dhan caddaan iyo madow maanta farxad u ah oo qof kasta uu hadalhayo ugu dambeyntii suldaanow haddii aan kula kaftamo finishku waxa ay kugu yeeraan Musta Leyona oo micnahoodu yahay libaaxa madow marka mar haddii aad baarlamaankii dalka gashay maanta malaha magacaas ku wacnaaya maxaa lagugu bixiyey libaaxa madow libaaxa madow waxaa laygu bixiyey maadaama aan ahay qof u dagaalamay inta badan dadka wadanka soo gala ajaanibka aan ahaa qofkii wadankan qabanqaabinayay mudaharaadka isugu yimaadeen kumanaanka kun ee qof ee Black Lives Matter aan qabanqaabinayay iyo funaanadii aan xidhnaa iyo dee cunsuriyaddoon aad ula dagaalamay ayay ku timi in magacan lay bixiyo iyagu markii hore magacan ay bixinay libaaxii madoobaa waxay ka ahayd magac dacaayada oo aysan ognahay libaaxu wadanka Finland waa astaanta qaranka waxaanay aaminsanaa libaaxuna caddaan u yahay annana waxaan tusnay inay libaax nahay oo libaax madow nahay oo waxay nagu caayiyeen aan u isticmaalnayba kaambeynkaygii aan ku guuleysanayna way aad baad u mahadsan tahay waana ku hambalyeynaa mar laba aad baad u mahadsantahay